noloshu waa hadiyadda ugu quruxda badan uguna qaaliga ay ka timaada aadanaha. Marmarka qaarkood uunta ayaaba sida keliya indhaha ku hadlaan. Afkaagu ma sharixi karo siduu qalbigaaga u jabay. Aad bay igu adkayd inaan fahmo xanuunkan inuu leeyahay jacaylka, balse waxaan ixtiraam jiray waqtigii aan kula qaatay iyo riyadii aan kula arkay. Waxaad balan iga qaaday inaad i daryeeshay, laakiinse waad i dhaawacday. Waxaad balan iga qaaday inaan nolosha ku midoonay, laakiinse aad idiwaad ilowday. Waxaad balan iga qaaday inaan farxad ku noolaano, laakiinse waxaad iigu beddeshay xanuun. Waxaad ii ahayd sidii shumac oo kale. Waxaad ii iftiimisay dunidan aniga igu wareegsan. Qalbigayga waxaad ka samaysatay mudal salkiisu aad u adag yahay, haddana ay ka buuxaan xiiso, jacayl, hammi nololeed. Laakiinse intaba waxaad iigu beddeshay dhaawac, murug iyo xanuun.